sida ninkii kalaabyada ka niikin jiray u noqday sheekh aan ka ah soomaalida dhexdeeda waa mid ka mid ah culimmada diinta soomaalida ee doorka weyna ku leh dacwada diinta ee bariga afrika wuxuu lahaa aasaaska mid ka mid a iskuullada islaamiga ee ugu weyn kenya gaar ahaan nairobi madaarista lagu barto qur-aanka ee ugu faca weyn xaafadda soomaalidu degto ee islii ayuu yegleeyey sagaashamiyadii sheekh cabdirisaaq cabdulaahi aadan jiir wuxuu noloshiisa ku soo qaatay intii uu yaraa kismaayo balse barbaarkiisu waxaa ku noolaa muqdisho xilligii dowladdii kacaanka wuxuu ahaa mid ka mid ahaa dhallinyaradii caanka ka ahaa goobaha lagu caweeyo ee muusiga iyo qoob ka ciyaarka lagu qabto gaar ahaan hoteladii caanka ahaa ee jubba iyo curubo ee muqdisho jiir ayaa qiray e inuu ku faani jiray inuu ahaa qofka koowaad ee xaadira inta aan la bilaabin miyuusiga cawaysyada ee hotelada noloshii suuqgalka sheefa iyo silsiladdii dahabka ahayd ee uu xiran jiray ayuu sheegay inuu raacay dhallinyaro xilligaas loo yaqaanay ciyaal biib oo ku aan ahaa dhaqmada dhalinyaronimada noloshiisana uu gaaray halka ugu hoosaysay waxaan xiran jiray silsila dahab ah gabdhaha aan deris ka nahay ayaa toobal caadro iiga qaadan jiray dharkayga iyo sirisyada aan lahaa waxaan ku faani jiray in aan ahaado qofka kowaad ee taga hoteellada curubbo iyo jubba safda dhexe ee habeenka inta aan la daarin heesaha awayska halkaas oo aan aan ka noqday isagoo si kaftan ah ula hadlayay boqolaal qof oo ku sugnaa kulan weyne diini ah oo si sannad le ah u qabato ansaaru suna ayuu xusay in habeenkaas loo yaqaanay habeenka mataalaha balse waa ka gaabsadan inuu sharraxo wuxuu ahaa gabar aan aroosyada iskale niikin jirnay ayaa iga soo horbaxday gacanta ayay ii soo taagtay waxaana ku iri weeso ayaa ii dhowran waxay ahayd nolol suuq gal ah oo aad u xumayd isbeddelkii noloshiisa waddo dheer oo uu ka mid ahaa dhallinyaradii cawayska heesaha iyo qoob ka ciyaalka caan ku ahayd ka dib wuxuu xusay in isbeddelka nalleed ay ku dhiirigeliyeen dhallinyaro ay saaxiib ahaayeen o ku dhirigeliyey inuu u raaco masaajidka sheekh cali suufi ee muqdisho xili lagu jiray bishii ramadaan taasna ay saxashay inuu si fudud uga baxo noloshiisii hore ciyaal biibka wuxuu tilmaamay in yar kadib uu ku xirmay masaajidka oo uu jiray ama gooyey dhallinyaradii hore ee ay iskala ciyaari jireen hotelada iyo aroosyada waxaan bilaabay inaan xifdiyo qur-aanka waxayna igu qaadatay soddon sano inaan dusha ka qaybo qur-aanka ayuu intaas raaciyey sheef jiir doorkii uu ku lahaa aasaaska iskuulada islaamiga ah ee kenya sheikhu wuxuu bilowbii sagaashameeyadii bilaabay inuu furo madarasada khadiija ee qur-aanka lagu barto oo aan ka ah kenya laguna tilmaamo inay hormuud u ahayd kuwa kale oo laga furay xaafadda islii oo ah degeenka soomaalidu ugu badan tahay magaalada nairobi wuxuu kale oo lahaa asaaskooda iskuulada islaamiga ah ee ansaro sunnatrust oo hadda ka mid a kuwa ugu ballaaran ee ka jira kenya ninkii yaraantiisa ahaa ciyaal biibka hadda waa caalim diinta islaamka oo aan ka ah dhulka soomaalida isagoo ka qayb gala kulammada waaweyn ee diiniga ee ka dhaca soomaaliya iyo qurbaha dhanka kale wuxuu wa hadda sheegay inuu dhalinyarada ku sugan xaaladihii uu ku sugnaa afartan sano ka hor uga digo khataraha ku gadaaman noloshooda dhalinyarnimada suurgalnimada istabaqabashadana ay tahay mid u furan xili kasta oo ay ka bixi karaan sheekh jiir waa nin ku dhex jira dhallinyarada oo aan ku ekayn inuu la hadlo oo kaliya balse duruuftooda hoose la socda kubaddana la cayaara